مشرح مدح وينها عبد الرحمن محمد عبد الله مشرح كحجينك وقانك حلبان نذا مرت شرفتك له علماء الدينك يعقاش له هوين وينها وأيوه قالوني سمر ودي حسب مشرح مدح وينها فردوس محمد رابله لما أنتي بروح لديك السلام يا سلامة إسلامك وحا آن آد أقوف رحسن هاي أما آن أقادي مانتا مركان قد دي كتشري إن أحس بحي أقبلن غادي هوانكا ومانتا بموتيي وبقول كيف صدن كيل النسيي أي كم وقتو إرقادة لحدة قبل سومالي لامبا إن هوانكا إن تعالى أجي كي ما دين بان آد أقوف رحسن هاي حس بقنا أقوهم بليين يا waxaan hambalyeeyay bogaadimo soo jeedinaya guddida qabanqaabada oo iyaguna nala ugu horeeyo gudoomiyaha xeen gudigu oo aad noola noogala shaqeeyay ama iila kaalmeeyay siday dumarku uga mid noqon lahaayeen ergooyinka imanaya halkan aad baan isagana ugu mahadnaqayaa iyo intii kale gudiga oo ugu horeeyo xogayaha guud ee xisbigu aad baan isagana ugu mahadnaqayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo iyo nabadgelyo ilaahay ha inoogu dhammeeyo ilaahayna ha isugu keenkeenay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group